deegaankan waa deegaan aad uga fog Muqdisho xaqiiqatan marka si loo fiiriyo aanan aaminsanahay weliba inay dowladda dhexe ama maamulka gobolka Banaadir uu ka jeestay aasina ugu baaqayn inuu soo jeesto deegaankan waxa uu u qabto maxay yelay dadkan ma haystaan wax isbitaal ah wax amsi ajana ma haystaan saq dhaxo haddii qof maama ay ku soo booda karaamito amba xaalad adag ay gasho amba qof xitaa baahal oo cunee dhibaato adag lay gaarto gobolkii Banaadir ma geli karto xuduudaha u yaal war annaga gobolka Banaadir xuduudka noo yaala ma nihin laba dal dal iyo deegaan islahan haye horta ciidamada xal ha u helaan dadka deegaanka ha ku tixgeliyaan deegaankii degayna ayagaale dadkina waa dadkii waa inay ku tixgeliyaan garabna istaagaan waxa ognahay xaalada adag oo intaan ka badan inaan soo marno waddadii waa dareemaynaa way jajaban tahay qof fool hayso ama canuga xaalad adag oo galay ama wajiga la soo hormara ama gacan la soo hormarana waddada la marsiima karo haysana ma kartid mana mari kartid dhibaatadan haysta waa midaas waxaan rabnaa iyadana dowladda dhexe inay soo fasaxdo iyo dowlad goboleedkaba inay isku afgartaan waddadii ay ballan qaaday dowladda qatar ee 90 kilometer ahayd 90 hadda heli kara soddonka annaga degana tahay noo dhisaano waa codsi annaga ka codsanayna soo deeyaano.